بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن سلام يا جودهان شعب الصوماليات دلك دبدي سبكون نول عاو أي بيش أكتوبر تهاية الدبدي. وحن ربا إن دتك الصوماليات لو ذاك نور قض قضب كوات قلها وذا تشي قرن وحاو سوق بتاي أما وصويا شيء انتي ان حلك تشوغني سغال كولن كولمداس دمانتود وها كاسو بخاي غواما مهمه او لوو حقيجيي هيميلوين واوين او لا خيريرا من نمدا يي ودا جيركا اوماده سومااليت امنيغا يل دبرغوينتا كوخا قوارجتا هورمارينتا يي ديو هابينتا دقالها kor u qaadida adeega bulshada siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka labadii bishan October ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii tobnaad ee golaha wada tashiga qaran waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka hadaba waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo shirkaasi wali waa socdaa madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaar kood oo muhiim ah marka ay la tashiyadaasi dhamaadaan waxa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed waxaan u rajaynayaa dhamaan dadka Soomaaliyeed guul shirkana insha Allah ta'ala wuxuu ku soo dhamaan doonaa ama ku soo gabagabobi doonaa guul ayuu ku soo gabagabobi doonaa insha Allah intaas marka laga tago waxaan rabaa inaan u cadeeyo markale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada gobnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed waxaan naga go'an in dalka hore loo wado oo aan dib loo celin haday noqoto siyaasadda iyo haday noqoto dhaqaalaha iyo haday noqoto arrimaha bulshada maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan waxaanan naga go'an inaan hore u socono oo dalka hormarino waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dawladda Soomaaliyeed in hore loo socdo oo aan dib loo noqon in laga shaqeeyo midnimada in laga shaqeeyo wada shaqeynta hay'adaha qaranka in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa si aynu ugu noolaano dalkeena karaamo xurriyad iyo cadaalad